ابني جمجالة دلو سمرة بعاصمة ده دورت قبلات كجل مدوك يأد لو أتكي وحان عيد ما دير يهل الجي براها كونترول لغا إلى ليو مجالة دان عاصمة دو أه جل مدوك يدو سمرة ورر آيا شيغ يين جيران دقنين لغو موجين يو صورت قل نمدا إن كوه ده الشباب أي مركة له مجالة ده كسو ويري كران قاديد وحا غرحا لغا سو بوحيي كدب لبا دي قراحة إيه شالي عيد ما ده دولة دو يكو فشليين أباف كوري إيه مجالة دان دو سمرة ciidamada amniga magaalada Duusamareeb gaar ahaan ciidanka hay'adana isugu dayay sirdoonka qaranka iyo kuwa booliska ayaa ka hortagay laba gaari oo hayaaba qarxa laga soo buuxiyay kuwaas oo shalay la damacsanaayeen gudaha loo soo galiyo magaalada Duusamareeb ciidamada ayaa lagu amaanay sida geesinimada leh ee kaga hortageen rag ee la socday gaadiidka qarxayada laga soo buuxiyay ee la doonayay in gudaha loo soo galiyo magaalada Duusamareeb oo ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya madaxweyne Xasji Maxmuud ayaa magaalada Duusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ka wadaa abaabulka hay'adda dargelinta howlgalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab Farxaan Axmed Cabdi Kayeenan Duusamareeb wiilkaygiyo he iso 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig